maxay tahay fariinta ay u dirtay Soomaaliland dawladda Itoobiya iyadoo oo go'aamo adag ka qaadanaysa amarradii ay soo saartay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. iyadoo oo la midaysan yahay mucaarad iyo muxaafid baah ayaa la isla qaatay 3 qodob oo lagu difaacayo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Baarlamaanka Soomaaliland oo fadhi degdeg ah yeelan doona oo golaha wakiilada iyo guurtiduba ay ku midaysan yihiin ayaa qaadi doona tallaabooyin soo afjaraya maamulka Muqdisho. madaxweyne Biixina waxa uu hanjabaad iyo digniin kama dambaysa u diray Soomaaliya iyo cid kasta oo u hoggaansanta amarkeeda oo uu sheegay in lala xisaabtami doono. warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Muqdisho iyo Hargeysa. mucaarad iyo muxaafid Soomaaliland ayaa haatan jaanta isla heshay kadib ficillo ay qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyin go'doomina ah oo ay isku dayday. golaha guurtida iyo wakiilada oo doodo kalahaa maalmihii ugu dambeysay weerarkan cusub ee ay soo qaaday Muqdisho ayaa isla qaatay in ay fadhi wada jir ah isugu yimaadaan iyaga oo qaadaya tallaabooyin lagaga baxayo dhammaanba cilaaqaadka Soomaaliya, sidoo oo kalena albaabada loogu laabayo wixii ganacsi Soomaaliland ka furan ee Soomaaliya laga leeyahay. iyadoo ay baarlamaanka Soomaaliland ka soo saari doonaan shuruuc iyadana cid kasta oo ugu hoggaansanta amarada ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Soomaaliland ayaana qaadanaysa 3 qodob oo uu ka koobad yahay in xukuumadda Muqdisho lala bilaabo dagaalka ganacsiga ee aan meelaba dhaafaynin. lambar 2, in lala xisaabtamo falay Dubai iyo Ethiopian Airways oo uu hoggaansamay saacada kadib amarkii xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. ilaa iyo haatanna soo caga dhiganaya airportka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Igaal International, iyo cid kasta oo uu hoggaansami doonta saacadaha iyo maalmaha foodo inagu soo haya oo ay isha si gaara ugu hayaan khubro loo xil saaray oo Soomaaliland xogta taakataaka ula socodsiinaysa. adeega waafi ee lacagaha laysugu diro oo ka dhexeeya Telesom iyo sidoo kale Hormuud ayaa isaguna u hoggaansamay amarada ay Soomaaliya soo saartay oo ka mid ah shirkadaha lala xisaabtami doono. lambar 3, inay Soomaaliland dhammaanba xidho cilaaqaadka iyo isu socodka ka dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo noqonaya bandow amase jarid xiriir kasta oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. qorshaha kanna waxaa dardar gelinaya isaga oo sharciyeysan baarlamaanka Soomaaliland oo wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ee uu furay sannadii 2012 dib ugu celinaya halkii ay Soomaaliland markii hore ka taagnayd. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay tallaabooyinkan cusub ee go'doominta ayaa qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciddii farku xagatay iyaguna 5 ku xaganayaan shirkadaha uu hoggaansama amarka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa uu hoggaansami doonana ay Soomaaliland si adag ula xisaabtamayso. ciddii wada shaqaynta iyo in cilaaqaad la yeelato Soomaaliland doonaysa sharci ayay leedahay, kaas ayayna soo maraysa. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaa isafray balse waxba ma yeeli karo Soomaaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi. ilo wareedyo hoose oo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya oo diblomaasiyadeed in Soomaaliland ay fariin u dirtay dowladda Itoobiya iyadoo ay diyaaradeeda Ethiopian Airways oo eegaysa ganacsigeeda noqotay shirkadii ugu horreysay ee u hoggaansanta amarada ka soo baxay magaalada Muqdisho ee waraaqda ku kooban. Soomaaliland ayaa 2 qodob ka dalbatay dowladda Itoobiya oo ay falcelin degdeg ah ka samaynayso. lambar 1, waxaa ah diyaaradda Ethiopian Airways oo soo caga dhigata madaarka diyaaraduhu ka haadaan Igaal International ayaa bedeshay magacii Soomaaliland oo Soomaaliya ka dhigtay, taasi oo aan ahayn waxay Soomaaliland iyo Itoobiya ka sameeyeen wadatashi oo la isku ogaa. Soomaaliland ayaa ka dalbatay inay tallaabadaasi ka noqoto haddii kale diyaaradeedu aanay ka shaqaynaynin Soomaaliland. lambar 2, heshiiskii is-afgarad ee muddada dheer soo jiitamayay oo dowladda Itoobiya ilaa iyo haatan aan laga haynin warcad iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo muuqda 7 ugu dambeeyey ayaa Soomaaliland ay dalbatay in is-afgaradkaasi ay dowladda Itoobiya warcad ka soo saarto. fariintani oo si toosa ugu wajahnayd xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa madaxtooyada Soomaaliland si rasmi ah uga ambabaxday iyadoo la sugayo jawaabta iyo tallaabada ay dowladda Itoobiya qaadi doonto.